madaxweynaha somaliland axmed maxamed siilaanyo ayaa siyaasi maxamed cali timbare oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii uu ku magacaabay dikreetadii uu habeen hore uu soo saaray oo ka dhigay guddoomiyaha gobolka morodo jeexe oo uu xilkaasi isagu ganafka ku dhuftay ayaa sidoo kale iyaguna wax waxba kama jiraan ku tilmaamay in xilalka loo magacaabay ay diideen cali maxamed oo rancadde wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha somaliland oo madaxweynuhu dikreetadaas uu ugu magacaabay inuu noqdo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha iyo ambasador cabdifatax sayid axmed oo madaxweynuhu magacaabay inuu noqdo safiirka dalka jabuuti uu fadhiya somaliland waxay mas-uuliyiintan hoosta ka xariiqay inaani marnaba saluugin xilalkaasi uu madaxweynaha somaliland u magacaabay waxawey runtii madaxweynuhu wuxuu magacaabay inaan noqdo la taliyihiisa gaarka oo runtii ah xil ku cusub imika muxuu ahaay dowladdeenna muhiimaddeeda iyo awooddeedana leh arrintaasna waan la qaatay madaxweynaha marka sidii lagu soo qoray websaytada ama muxuu ahaay lagu soo qoray facebook lagu soo qoray arrintaas saas ahayd waan qaatay waxaana weye runtii meel aan u arkay inay tahay meel muhima madaxweynahana had iyo jeer madaxweyneyaasha dunidu waxay leeyihiin la taliyayaal kuwa gaarkina way kasii xag jiraan marka insha allahu biidnillaahi kariim waxaan ku tali jiraa inaan madaxweynaha kala taliyo sidii qarankan loo sii horumarin lahaa loo dhisi lahaa sidii amnigiisa loo adkayn lahaa sidii muxuu ahaay walaaltinimada iyo wadajirka bulshada reer somalilan loo adkayn lahaa runtii halkan waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan xilka uu igmaday oo ah runtii safiirnimada aan wakiilka uga noqon doono jamhuuriyadda somalilan jamhuuriyadda jabuuti madaxweyne waxaan leeyahay arrinka wada asiibtay xiriir soo jireena ayaa naga dhexay dowladda jamhuuriyadda jabuuti hadday noqoto dhaqan hadday noqoto xididnimo hadday noqoto wada dhalasho marka runtii maadaama diplomatic koorka aan kusoo jira in dooro muddo dheer runtii madaxweyne waxaan leeyahay mar labaad runtii arrinka aad u asiibtay waana kugu mahadcelinayaa waxaa jirta waxyaabo badan oo runtii aan wada qabsan karayna labada dal labada jamhuuriyadood beri dhaweed aan safar ku tagnaa aniga la taliyaha madaxweynaha Khadir Cali Gaas oo laba wiig aan ku maqnay runtii wax badan ayaan ka soo qabnay xiriirka sidaan usii kobcin lahayn ama kor aan ugu qaadi lahayn runtii aan xukuumadda mas-uuliyiinteeda aan la kulannay madax dhaqameedka jamhuuriyadda jabuuti aan la kulannay runtii wax aad u wanaagsan baa tii baan doonaya maanta sare inaan u qaadno haddii la haydhaa sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee somaliland Kaysar Cabdilaahi iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadir Cali Gaas oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta uu madaxweynaha somaliland magacaabay waxaan leeyahay cabdifatax runtii waxa weeye mas-uul ku habboon muxuu ahaaye inuu qabto muxuu ahaay noqdadan jirahayna inuu fadhiyo dalka jabuuti waxaanan madaxweynaha uga mahadcelinayaa sidaa uu asiibay oo ugu magacaabay sidoo kale waxaan fursadun uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan mas-uuliyiinta cusub waa qofkii ugu mudnaaye halkaa loo magacaabi lahaa madaxweyne waxaan leenahay waad asiibtay cabdifataxna waxaan u rajaynayaa inuu shaqada wax weyn labada xiriirka uu sii horumariyo sii labanlaabo halkan sidii uu hagaajiyey xiriirka labada dal uu halkaa uu joogo kor uga sii qaadi lahaa hadalkan ka soo yeedhay mas-uuliyiintan ayaa waxa uu meesha ka saaraya warar ay maalintii shalay si weyn u qoreen qaar ka mid a warbaahintu oo sheegaya inay ganafka ku dhufteen xilalkii kala duwan ee madaxweynaha somaliland u magacaabay mas-uuliyiintaasi cabdiraxmaan cabdilaahi fantastic star tv hargeysa